مدو تدبي اللباتن سنضوضا واي كما دحبنا نايد سوماليا دكالي واي مدوبين كون سقال بقولي اللحدنكي جمهورية دا سومالي لان وحاي كتلاب سنيسي هورمار رأها دين عيادة ديمقراطية دا دقالها اي امنقو اعميدك اقووي نايد دونكو كما جرتو سيلو سيحو جي امانكا اي حسلوني دا سومالي لان يدو عيدي آني كتاقيرين waxay sanad walba kordhisaa miisaaniyadda ciidamada iyo midda waxbarashada oo lacag la'aan laga dhigay dugsiyada hoose dhexe ee dawladda sanadkii 2019kii inkastoo oo wali adduunku aanu aqoonsan hadana waqtigan waxa ay Soomaaliland rajaynaysaa inay ka baxdo mushkiladaha sicir bararka shaqo la'aanta iyo hoos u dhac ku yimi isticmaalka lacagteeda adag ee shilinka wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo dhawaan la magacaabay ayaa la hadlay barnaamijka xog waran ee telefishinka Aerial TV مدلو سير وكاغي محد علينا وقتي قاعد نسيساي ايريل تي في ما كوي سو دوين امريكا واد اي سو دوين ال ماسن تاي ودي سو دوين وين وزارت هذا ماسن تاي ان ان كو بلابو سياسي تي كوبات مدة دي مكا حيت كوبان وزيركا هورمارينتا ماليادا سوماليلاند ما حكو قبسماي لا حدا سيداي ساوش كو سوتا بسم الله الرحمن الرحيم ان اتساد شيكتي اني وحا لي مغاابي 19 نوفمبر وحنا لا وريغي ويكا بعدي تدبي طبعا في نوفمبر بشو ما انتوا صدن وحنشوا جابوا وبيليو لبوا ويكا دون قياس ماله وحنلاقوا المرنتي حلي أي سعوتي حوش الديار انت ميزانية دي برانا تيوم بانك قيب قاتي الحمد لله ميزانية دي وين أرض ماتي ودياريني برلمان كنا حل كيس ويكا جوتي بقول تحوش وين المرنتي عن لقوا المي نواقب صنتي ورت تاوي وحنشعلنا نوفرسيدا كفاية دي سنة عينا كنا ما تعريه وأنا أقول لك أن الوزارة هي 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 وسيدي ميزانية دو سنة دول بوي كوردا. وي كوردا وي هالا سوطا باهيدا. دوكو بدانايا لغالو كوريا مركا باهيدا يدس شرطة سنة دول بوا اي لوكورتا. سيدي داتا ترادو هاكا كنتل ميانا بنين تسوش كيدا ويديسو مايرا. لكن انتو هاكوسا لسنتاي عشورتا أي دورة دقادو مركوهرة وسلكي دو يريه يمكنك عشورتا دورة دقادو مركها اللي يقول دقالها جودها وحكتها إلا بقول كي بطبن هلك أفريقيا مركها اللي يسكو العليو وبقول كي بسقالي طبن وده مثلا يوروب ده وتكو رئيس قارب إلا بقول كي بكونتنا مركها ما دام بيس كو هوسيو عشورتا اللي قادا وحنسلينا هي واحد وحشيرة متقنا ولا كورين كرا مدواتاوي تكلم كدولنا وحوي عالم كنتي سكرة صدق هذا عشورة دي هو وين اللي قاضو وحوي وعشورة معاش المعاشة يجن عصت لقى قاضو عشورة مشاركة شغالة لقى قاضو يا عشورة إيبك يمكن إنك عشورة شغالة لقى قاضو وبقولك بحل عشورة معاش المعاش وبقولك باللبا عشورة محل هذا إيبسجة وبقولك بكوبي تمن ولي بلقى قاضو دي كده ما كنا نشوفه marka waa cashuuro runtii inoo diin oo ma taqaana wax badan runtii naga baaqay yihiin marka kuwa laftigooda waan ku xisaabtan imadan tusaale ku soo qaado in kanka cashuurta custom keenu ka yahay cashuurta guud ahaan ama dakhliga guud ahaan 197 kiniyo kale waa 197 kaliye marka cashuuraha bariga waxa jira cashuuro fara badan oo runtii baaqaya oo taas baan ku xisaabtanay وتو سيرين سيدا شيغي سيد ميسانيدو سند ربا كرودا كوميدي هوره يتن سند كسته waxa la sheegay miisaaniyada Soomaaliland kurodo hadana wali waxa jira mushkiladihii bulshada haystay sida sicir bararkii qiimo dhic ee shilinka Soomaaliland shaqala aanti miisaaniyada kordhaysa maxay macna shacabka ugu fadhida hadii aanay arimaha meesha ka saaray urti miisaaniyadu waxa weey waa dakhliga kharashka loogu talagalay in lagu daryeelo bulshada oo lagu adeego هذا نقطة حق النبضة كرسوركا وحبرشدة بيها عافيماتك ورتدك هذه اللوجو هذه ومرة بدي وحبي ترس
waa laga maarmi waayey caalam kor inta cashuur baa laga qaaday waa laga maarmi waayey dadku inay wax isku darsadaan dowladna wax isku darsadaan in lagu soo celiyo bulshada marka waa laga maarmi waayey tan hadan ku yara noqdo arrinka sixir bararka horta sixir bararku saldhiggiisu waxa weeye waa baahida iyo haynta shilinka iyo doolarka haddaynu doonayno inaanu shilinkeena sixir barar ku dhicin horta marka hore waynu isticmaalo haddaynaan isticmaalnayna waynu nacno uu qiimo dhacaya waa marka labaad waynu wax dhoofino haddaynu wax dhoofino ciddaynu wax ka yibinaa waxay u baahnaanayaan shilinkeena si u iibsadaan wax ina waddankeena shilin baa ku socdee waa marka saddexaade waxaynu kaloo u baahnay siu shilinkeenu xoog u noqdo inaynu iska yarayno waxaynu dibadda ka keenayno waayo baahidan doolarka ee badan ee jirta ayaa qiimo rideysa maxaa idhahdaa shilinkeeni arrinka xagga shaqada iyo laftigeeda horta dee miisaaniyaddu shaqay abuurtaa waa imikaba dee waa laga yaabaa haddii laysku daro ciidamada iyo inta sivilkaaba ilaa konton kun oo qof inay ka shaqeeyaan dee mushahar ay ka qaataan marka dee dhaqaalaha kamniin bay ku sameeyaan laakiin sideedaba arrinka shaqa la-aanta haddaynu doonayn wax ka qabanno waxa ugu horreeya aan u baahan inuu qabanaa waxa weeye kow inaynu dadka aynu xirfadahay u baahan inaynu inu barro waa xirfad iyo aqoon inkoo adiga arko inkastoo bil camal aynu nahay haddana intaasi ajnabi a waddan ka shaqeeya maxaa idhahdaa kuwo ka shaqeeya dhismayaasha kuwo ka shaqeeya hudheelada kuwo ka shaqeeya dhakhaatiirta kuwo ka shaqeeya jaamacda way farbadan yihin waayo waxay leeyihiin xirfad aynaan lahayn inaku marka adinu doonna shaqeyn inu abuuro waynan dadkeena xirfad u yeello oo barro takale waxa weeye waa xagga maalgashiga maalgashigaa shaqa abuura haddii maalgashi la waayo amba hadduu maalgashi kuu yaryahay dee shaqaduna ma abuurmayso marka arrinka ictiraaf la-aantu runtii wuxuu nagu hayaa mashaakil marka laego soo jiidashada maxaa maalgashadaad xagga ajanabiga ah marka taa laftigeedu waxa weye waa carqalad watawasiir mushkiladaha sicir bararka keenay qiimo dhaca shilinka somalilandna keenay waa doolarka oo baahidiisii badatay oo ay ka badatay baahida loo qabo lacagtii dalka xukuumadda hore waad ku jirtay xukuumaddana waad ku jirtay imika waad ka tirsan tahay weli wasiirkii maaliyadda baa tahay maxaa arrimaha aad isleedahin halaga qabto maxaase laga qabtay ilaa hadda horta wasan kuu sheegayo wuxuu ku xidhan yahay marka ugu horreysa isticmaalka saad ubaad sheegtay marka dee dowladdu tallaabooyin bay ka qaaday maadaama aynu u guur ka guuray systemkii cashka u guuray systemkii electronica lacagtuna de waa saad waatii lasoo rogay maaratay in saadka lagu isticmaalo somalilan shilmobilka lagu kala dirsado ha marka imika dee intii lasoo rogay stable buu noqday shilinki oo xawli buu ku socday mataqaana qiimo dhaca inka wuu taagan yahay toban kun baabu gaaday inka hoos baabu ka yara jiraaba marka runtii waa la stabilize gareeyey dabcan siyaasadda dowlad walba waxaa ka mid a in asaartu aanay kicin oo sicirkoodaan wax badan aanu isbedelin lacagtuna aanay hoos u dhicin marka iyadoo taa laga duulaayo ayaa siyaasadihii dowladda ku tallaabsatay sanadkan ayaa keentay in uu dego shilinkeenuqiimodhicidegodhicdegowat lacagtaa mobeelka waa lacag lambara oho ay samaysteen shirkadaha isgaarsiintu sharcigeedu markay somalilandna wasiirkii maaliyadda tahay sharcigeeda iyo siwaarideedu wuxuu sidee buu hurtay dalabada caalamka o dhan berigii hore dee waad kuli waa maqshaan maraynaya dahab baa la isticmaali jiray wax lagu kala iibsan jiray markii dambena waraaqaa loo wareegay cash notes baa loo wareegay wax lagu kala iibsan jiray imikana waxa loo wareegay card baa loo wareegay iyo electronic marka wax weye waa arrinu la qabno caalamka o dhan marka caalamka o dhan hab uu maareeyey buu leeyay maaraynta waxay noo qaabilsan waxaynoo qaabilsan bangigeena dhexe noo qaabilsan marka dee waxaan filayaa in maxaa loo maaray si caalamka walde loo maaray watay damaanadii shacabku ay doonayeen lacagaha bangiyada la dhiganayo shirkadaha electronic ah maxaa ka dowlad ahaada ka damaanad qaadan kartaa wasiir maxaase qorshuhu yahay maadaama aad ku cusub tahay oo wasiir cusub oo maaliyadeeda tahay maxaad arrimahaas leedahay ille shirkadahan waxa la doonayaa cid u damaanad qaado bangiga dhexe awood inuu yeeshaa la doonayaa qorshe ma jira aan arrimaha isle u diyaarisay ama aad isleedaad gashay horta dowladda ayuu xil ka saaran yahay inay xafido amba u ilaaliso dadka muwaadiniinta hantidooda siday mataqaan mas-uul uga saarantay inay u ilaaliso ammaankooda ta waa xil dowladda saaran weeye
sida awoodeed si loo sugo qofka hantidiisa inaan laga lumin. Dabcan dowlkao dhami waxay kaleeyin shuruucay kaleeyin sharciyay kaleeyin, waxaana uga mas-uula sharciyada noocaas oo kale ee la xidhiidha maamulka lacagta iyo baananka iyo hay-adaha kale la xidhiidha waa bangiga dhexe weeye. Marka shuruuc waynu leenahay, haddii wax naga dhamiyaanada waa hawshooda lagu jira insha allah. Yaa la kordhinaya udariska miisaaniyadda, miisaaniyaddan shalayta golo ansixiyeen udaris marka la leeyahay waa qiyaas tala rajaynayo dakhli ahaan inay dowladda usoxarato sanadka. Hadii jir wax la sheegaa un udariskaas oo wasiiradu hore may sheegi jirin dakhliga dhabta ah ee dowladda usoo xarooday marka sanadku dhammaado, adiga qorshaha ma kugu jirtaa ama ma sheegi kartaa sanadku markuu dhammaado dakhliga caadiga usoo xarooday dowladda? Horta siduu sharcigu dhigaayo, sanadku markuu dhammaado xisaabiyaha guud baa laga rabaa inuu xisaab xir sameeyo wixii naga baxay iyo wixii na soo galay. Xisaab xirka markuu sameeyo wuxuu gudbiyay hanti dhowrka, hanti dhowrka markaa wuu eegaa dibadna hanti dhowrka uu gudbiya baarlamaanka. Marka jaranjaraasay martaa, marka miisaaniyadda waxaa daba socda xisaab celin. Oo waa in xisaab celintii la sheegaa duriskii inay ka badatay miisaaniyaddii inay ka yaraatay? Okay, haa, way soo baxay. Yaraan kartaa, waana ka badnaan kartaa, waana ka yaraan kartaa, way waa maalnawaal. Waa maalnawaal. Haa. Marka waa in shacabka loo sheegaa inta dowladdu ay ku shaqeysay ee soo galay sanadka. Haa, haa, wax sira ma. Waa tahay. Ganacsatada Soomaaliland waa wada cashuur bixiyaan intood badankoodu, kuwa yaryar kuwa dhexe. Lacagta ugu badan ee Soomaaliland taalana waxaa gacanta ku haysa shirkadaha isgaarsiinta, waa lacagta Mori Electronica. Hore looma ogeyn qadarka cashuura dowladdu ka qaado shirkadahaas. Ogaan karnaa wasiir, maadaama kaadi wasiirkii dowladda maaliyadda tahay, qadarka cashuureed ee shirkadaha laga qaado? Horta cashuuraha waxaa ku waajiba cashuuro ee shirkadaha ku waajiba uu waajibinaya sharcigu, waa ilaa lix baan umaleynayaa cashuurood oo laga qaado. Mid waata macaashka, mid waxa weeye waata dadka u shaqeeya, mid waxa weeye waa spectrumka, mid waxa weeye waa saliska wixii ay iibiyaan, mid waxa weeye waa buurahan mataqaanaa anteenayaasha maxaa ay saaraan. Marka horta cashuurahaasoo dhan baa ku waajibo dee waa laga qaadaa. Laakiin cashuuraha qaar runtii waa la maalin awaalaa, laakiin tiradooda lama hayo. Kasoo qaad matalan cashuurta saaran minutkii lagu hadlaba, sharcigu wuxuu odhanayaa waa in minutkii walba laga qaado eber dhibic eber eber laba senti laga qaado. Si loo qaado waxaa loo baahan yahay tiradii minutiska lagu hadlay baa loo baahan yahay, daqiiqada lagu hadlay baa loo baahan yahay. Marka taa dowladdu weli ma hayso, waa awood teknolojiyad baa loo baahan yahay. Marka waa la maalinaa waalaa, dabeedna waa la dee lagogortamaa, dabeedna waxbaa la issaaraa. Marka horta cashuuraha way bixiyaan oo xaggooda cashuurlaani ma jirto, laakiin tiradii sugnayd si looga qaado cashuurtii dee waajibtay siday u ahayd waxaa loo baahan yahay teknolojiyad baa loo baahan yahay. Laakiin lacagtanay sameeyaan tusaale dollarka iyo shilinkii Soomaaliland ee lambarada ah, marka ay sameynayaan tusaale halka dollar ama boqolka dollar inta ku joogo lacag ahaan iyaga lambarkan laga qaadayo wax xooga ma ka haysaan? Wadde sideedaba sanadkan ku sheegayay waxayna ka inoo gaara ma electronic money, waxayna ka inoo gaara ma waxay ka caalamku dhammi isticmaalo oo meelaha la doonayo mataqaanaa lagu socdaba waana lanagu amaanaa. Soomaaliland ahaan oo ka horeysa telesom dhowr jeer bay soo qaaday shahaadooyin sistemka hadee saadka ay waddo wax runtii ateena ku faano hadeenaayada qaranka Soomaaliland. Dabcan nambarka dala iskama sameeyo, lacag buu ku fadhiyaa nambarku, lacagtu ku fadhiyo lacagtu halkay taalo inay safety inaanay ahayn waxay noogu xil saaran waxaan leedahay heedaheena maaliga ugu horeeya bangigeena dhexe waa tahay inuu dee maareeyo. Laakiin nambarku dee waa nambar ku salaysan dee lacag ku salaysan weeye. Watay adiga wasiir baa kan reer wasiir oo intii sanadkan xukuumaddu jirtay badankeeda wasiir soo ahaa wasaaradda intaa timi, maxaad ku aragtay waxqabad wasaaradda laga qabto muuqda xasaas leeda way qariban yihiin oo in wax laga qabto la hagaajiyo u baahan yahay? Horta wasiir walba wasaaraddan soo marayba waxba ku daray intii uu joogay wasiirkii iga horreeyay, waxaan maleynayaa waa 10 bilood, 12 bilood qiyaastii baad baan umaleynayaa. Horta waxyaabuhu runtii uu qabtay aan ka dhaxlay waxaa ka mid ah xafiiska quruxda badan leh, isagaa runtii isaga qurxiyay maanu jirin.
waxyana uu ku soo kordhiyay wasaaradda wuxuu runtii in khibrad badan u leh oo wasaaradda muddo badan ka soo shaqeynayay odhalinyaraa buu ahaa anna waxaan jecelay halkaa intaan ka sii qaado inaan meel ka sii sarreysa aan geeyo oo wasaaradda dhisno xagga mataqaana skilliska amba xagga farsamada inaan ka dhisno xagga systemska inaan ka dhisno inaan dhaqan gelino waxaa jira mashruuc la yidhaho BFM Public Finance and Management amba tayeynta maamulka lacagta mashruuc la yidhaahdo inaan kaa dhaqan gelino ayaa runtii doonayaa intaan joogaano hata wasiir miisaaniyaddii sanadkan dhammaanaya ee 2018 waxaan wararka ku helayaa inay go'day oo deficit ay gashay istaagtay oo dowladda ina miisaaniyad haysa warkaa maxaa ka jira wasa miisaaniyaddii sanadkan waxay ku dhisnayd odors maalna waal lacagta intay noqon doonto maalna waalkii way ka hooseysaa dakhliga dhabti laakiin wuu ka sarreeya dakhligu wuu ka sarreeyaa kii sanadkii kasii horreeyey ee 2017-kii marka dakhli kordhis baa jira laakiin halkii la filayey baan la gaadhin mararka qaarkood maalna waalka ayaan ahayn mid ku fadhiya cilmi iyo xaqiiq waxaa laga yaabaa inuu yahay mid hami iyo himilo ku fadhiya himilo ku fadhiya mogta aan ahayn ka dhabta inuu kala sarreeyo dowladda waxay iska bedelay mowqifkeedii dee maaliyadeed maanta shalay waxba iskama bedelin maalin waa ka maalno haddii shalay mataqaanaa wax walba caadiyan maanta dib u caadiyan laakiin u sirin miisaaniyaddii go'do iyadoo odorisku lacag badan sheegayay maxaa sababa maamusuqmaasuqaa jira maarimo kalaa jira maxay sababtu tahay bay kulata horta wax cusub maaha sanad walbaba markuu dhammaado miisaaniyadda waxaa jira kharashe ku jira oo aan la isticmaalin maaha waxa musuqmaasuqa oo mararka qaarkood waxaa jira mashaariic waaweyn oo aan dee sidii la filayay xilligii la doonayay aan loo maalgelin waayo waxaan saamaxaynin markaa lacagta gacanta lagu hayo marka sanadkan waxba kama duwana kuwii horo kale saan kuu sheegay dakhligii hore maalna waal buu ahaa dakhliga dhabtii wuu ka yaro hooseeya kii la maalna waalay laakiin wuunu ka sarreeya kii maxaana sanadkii hore wax kayra caadiya oo mataqaana waa arrin oo ku saabsan maaliyaddu hadda dowladda haystaana ma jirto waata wasiir muddadii uu joogay wasiirkii hore isla xukuumaddan xukuumaddu waxay meesha ka saartay cashuur dhaaf loo samayn jiray dadka muwaadiniinta ee maal gashaday warshadaha waddankeennu si sicir bararka shaqo la-aanta waxaa looga baxo wuxuu baahan yahay maalgashan lagu sameeyo cashuur dhaafka laga noqday ee loo samayn jiray warshadayda adigu sidood aragta ta wasiir maaliyadeed ahaan doorse intaan ka warhay lagama noqon saddex shay baynu cashuur dhaaf u samaynaa waxa ceelin ee warshadaha gala cashuur dhaaf baa loo sameeya ilaa mashiinada cashuur dhaaf baa loo sameeya sidii buu u socdaa wun baa la xadido waxa la yidhi saddex sannood mataqaana ku ekaado marka waa lagu jiraa weli waqtigii weli sidiiba cashuur dhaafka loo sameeyaa maalin walba dee miis kaga yimaadaan waxaa kaloo cashuur dhaaf loo sameeyaa waxyaabaha kor soo qaadaya wax soo saarka xagga beeraha cagafcagafyadoo kale iyo wixii dee beeraha gelayaba lama cashuuro waxaa kaloo cashuur dhaaf loo sameeyaa wixii deegaanka inoo badbaadinaya matalan gaastan dee wax lagu karsadoo kale lama cashuuro iyo haamaha lagu keenaya lama cashuuro marka cashuur dhaafkii sidii buu jiraa wax laga gooyay ma jirto oo ma jiro baad leedahay go-aankii xukuumadda ay sheegtay in qaab sharci daraa cashuur dhaafka loogu sameeyo oo ay ka noqotay maya waxa la yidhi wixii aan dee sharciga waafaqsanayn yaan cashuur dhaaf la siinin taa micnaheedu maaha wixii sharcigu ogolaa cashuur dhaaf yaan la siinin marka saan kuu sheegay warshadaha warshadleeda waxyaabaha ceelin ee dibadda ka keentay ku isticmaala warshadaha weli cashuur dhaaf baa loo sameeyaa wuxuun baa leeday cashuur dhaafka ku ekaaday lakiin saddex sannadood wayaan abada ahayn oanu cashuur dhaaf iska socda ahayn iska socdoon ahayn ganacsatadu waxay sheegtay warshadleyda ahi inay ku niyad jabtay go-aanka ayaga maxaa had dambe lagu celiyey lagu qanciyey mar haddii cashuur dhaafka loo sameyn jiray laga noqday horta lagama noqon cashuur dhaafka weli sidiiba loo siiyaa lakiin qayb kamid a laga noqon maymay cashuur dhaaf lacayn laga gooyey ma jirto cashuur dhaafka sidii baa loo siiyaa oo ilaa saddex sannood baa loo wadayaa kii imika bilaamaya maca kii horeba midna lagama gooyey maaragtay way waxla doonaya in lagu daryeelo maxaa wax soo saarkeena maadaama wax soo saarkeena uu yaryahay imika daraasadii la sameeyey 2012-kii waxaa ka soo baxday qeybta ay warshaduhu ka qaataan dhaqaalaha inaanu ka badnayn
boqolkiiba hal dhibic todoba inaan ka badnayn aad iyo aad bu hooseeya wax kastoo inu isticmaalo dibadda lagu soo sameyo samaysana waa yaryin baa marka si loo dhiiri geliyo ila shaqaabuur baynu doonaynaa haddii doonno shaqaabuur wani warshee samayno ya marka cashuurdhaha baa loo sameeya waana loo sameeya waana loo samayn doonaa waa loo wadaya warshado badan baa jiro muwaadiniintu leeyahin wax soo saar sameeya sida shamboyadii oo kale haddii ore qaar caanihi bay samaynayaan haddana waxa ay soo saarayaan wax la mid aba dalkii lasoo geliya oo dhici kartaa ama jirtaba inay suuqiimo yihiin isku cashuurna noqon karaan taasoo kale sir waxay tahay inuu laga qabto doorta si ay ula tartamaan waxyaabaha dibadda laga keenayo waa waxyaabaha cashuurdhaafka loogu sameeyey wada kuwa waa la cashuuraa marka badeecadooda ay soo geliso waddanka laakiin iyo kuwan wixii ceyrina laga sameynayo lama cashuuro marka si loogu naasnuujiyo si loogu dhiirigeliyo si ula tartami karaan ayay horta cashuurdhaafka loo sameeyey waa laga yaabaa badeecadaha qaar oo caalamka ugu sameeya haddii wadamadoodu ay kabaan oo lacagta halkan laga eebiya aanan ahayn lacagtii saxa ahayd ay ku joogeen dabcan dee tallaabooyin baa laga qaadaa cashuurta waa lagu kordhiya laakiin waa xaqiijiso marka hore in xaggaa mataqaana loo sameeyey kabis loo sameeyey ta kalaba doonina waxa weeye in warshadaheennu aanay ku xisaabtamin suuqeennu keliya ee dee caalamka wuxuu yibgeeyaan ethiopia u yibgeeyaan jabuuti yibgeeyaan suuqii baana xitaa ayaa lagaga awood badan yahay suuqeennii keli ay u dhasheen ay ka aasaasnaayeen ayaa lagaga awood badan yahay xaggii suuqgeynta iyo xaggii inay badeecadooda soo geliyaan suuq waa run lakiin waxa inay dadaalaan iyaga laftigooda ay hadday ku xisaabtamaanun hargeysin wax ka yibi ama somaliland wax ka yibi ma koreyaan marka wayna ku xisaabtamaan afrika dhan wax ka yibi iyaga laftigooda wixii taakula iyo tabantaabin dowladda uga baahan yahna dee la siiyo dunidu laakiin marka dalka gudihiisa laga soo saari karayo waxa dibadda laga dalbanayo inta badan waxaa dhacda in la joojiyo oo ama la yareeyo soo degistooda ama cashuurta lagu kordhiyo si ay u yaraadaan ila baahi loo qabaa ma jirto mar haddii gudihii lagu soo saaray tusaale waxyaaba rooshaanbogu ka mid yahay caanuhu ka mid yihiin oo inagu xoolaha ugu badan leh ee adduunka ku dhaqana caanaha laga soo saaray gudihiisa ayaa haddana caana si dalkii soo geliyaan kuwaasoo kale wasiir qorshe ma tahay inaad u dejisid oo la yareeyo waxaa soo degaya si muwaadiniintana loo dhiirigeliyo iyagana kobacooda dhaqaale kor ugu qaado horta sideedaba sharciyeen wuxuuna suuqeenu waa xor oo dee lama xiri karo lama mamnuuci karo qofka dee wuxuu doono mar hadda wuxuu aanu xaaraan ahayn dee waa la keeni karaa ama mudaraan mataqaana mujtamac aanu lahayn waa la keeni karaa wuu soo dhoofin karaa inaan kuwayna dhiirigelinaana dee way ku jirtaa meesha ya waxaanu kaloo doonaynaa isla markaa haddaad cashuurtaad ku kordhiso waxaa dibadda ka imanaya mar way dhiirigelinaysa wax soo saarkaaga hoose marna ma dhiirigelinayso inay mataqaana kharashkooda hoos u dhigaan oo la tartamaan marna hadduu sicirku kor u kaco oo kuwaa saarto dibadda ka imanaya qofka lacagta bixinaya way iibsanaya waa qofka shicibka ahaa marka xaggan warshadda baad ka daryeelaysaa laakiin xaggana shicibkaad ku qaaligaraynaysaa lacagtii marka waxay ubahantahay isu dheelitir siyaabaana badeecadda shicibkana ugu qaaligaraysmin aad mataq wax soo saarkaagana ad u dhiirigelisaa labaasa la doonaya runtiis babrowdo watay qaadka oo ugu badan waddankeena wax soo gala oo weliba maado waxyaelo leh lacagta ugu badan baa dalka ka baxday qiyaasaad sheegtay ilaa 18 milyan lacag gaadhaysa iyo ka badan baa sanadkii inagaga baxa haddana cashuurtiisu intii la rabay ma gaadhsiisana sida la sheegayo kaasoo kale maxaa idin ka qorsheysaa warsala intaa 18 milyan nagama baxaan waxay nagaga baxaa waxay nagaga baxaa baa laga yaabaa 400-500 milyan oo dollar sanadkii waxaa inoo yimaada inuu iibsanaa ilaa 32-34 milyan oo kiilo oo qaada ayuu iibsanaa lacag badan bay nagaga baxdaa laakiin waa la cashuuraa cashuurtii naga soo gashay qiyaastii waa ilaa 20 milyan sanadkii ayaad odhan kartaa sidaa ay tahay marka la eego qiimaha dee cashuurtii naga soo gashay kaba soo qaadbaba dee inuu yahay baba 500 milyan 500 milyan haddaynu ka qaadna 20 milyan waa cashuur yar runtii waxa weye waa cashuur aada iyo aada u yar marka waa loo baahan yahay bal in runtii la eego sidii cashuur ku munaasaba looga qaadi lahaa badeecad ahaan 20 milyan kor looga qaadi lahaa ha reedkeenu aynu saara wuu ma yara
marka base-ka amba salka ashuurtuna wuu ku ballaaranayaa laakiin hadii uu dhaqaaluhu soo ururo saldhigga amba halka ku fadhiya ashuurtaanta way soo urureysaa marka dan qaran iyo dan wasaaradba way ku jiraan sidaan uga shaqayn lahayn sidii loo sal ballaarin lahaa dhaqaalaha ee Ethiopian jar lahay ganacsina naga dhaxeeyo dhaqaalihii kobaceeda dhaqaale ilaa 110 ilaa 120 oo sanadka safaro kara meelaha uu badan dhaqaalku soo galaa waa warshadaha sibirka iyo hargaha labadaba waxay haystaan warshadda sibirka berbere ku taala hargina xoolaha nool inaga uga badan ee warshadda sibirka madaxweynuhu soo hadal qaaday dhaw maanta dhawayte ee shirki carwadii ganacsiga Soomaaliya waxay ka qorsheysay warshadda sibirka maadaama dhismo tiro badan ka socdo sibirkana aad loogu isticmaalo wadanka Kenya waxa warshadda ay ka qorsheysay Utrintii halka qaran ahaan waxaan u qabaa arinay dhaliil guud ee ku leenahay inina ko haysana wax kasta oo looga baahan yahay sibir in la soo saarina ko haysana way suba muuqdan waxay waa meelaha caalamka yar ee wax kasta oo loo baahan yahay 15 km in ka yar laga wada helayo haddana sibir dibadda ka keeno runtii waa dhaliil qaran weeye ee waa nasiib dar laakiin waxaan rajaynayaa in haddii kulli imka dhaqdhaqaaq badan baa jira dadkii dee mataqaana ruqsadda loo siiyey inay warshadda ay kiciyaan marka waxaan rajaynayaa kulli sanadkan soo socda insha Allah biidnaa Kariim isaa dambe bilaabmi doona in arrinkaa wax laga qabto way waan ku dhaleelnay runtii waa nasiib darro in lagu sameeyo dekadeena sibir laga keenay meel kale isagoo sibirka berbera uu muuqda dekadda laftigeeda oo tay u sii ugu dambeyntii wareysigan soo gabagabeeyo emisiyonada dhawaan horgeysay golaha ee shan ilaa sideed waxa daraskeeda ku jiray tacriifad lagu waajibiyay in cashuur bixiyaan hay'adaha warbaahinta hore looga maqaadi jiray xilligan maxaa kalifay in hay'adaha warbaahinta tacriifad cashuur la saaro taxan malayn waa lagu dalacuneen inaan tacriif cusub inaan ahayn laakiin waa timba la kordhiyay horta de muwaadin walba waxa ku waajibay inuu dii cashuur u bixiyo xilligii hore laakiin lama weydiin jirin cashuur laga qaadi jiray hay'adaha warbaahinta telefishinal ma jiri jiray aanu kulli waxaan malaynayaa inaan tan khaldanayn inay kororto hoon inaan wax cusub aan ahayn laakiin haddii xitaa wax cusub ay tahay horta waan dee muwaadin waliba iyo dee ganacsi waliba waan dee cashuur bixiyo maxay lahaayeen hableheena suuqa ku iibiya tamaandhada dee waa laga qaadaa boorka fadhiya cadceedda mataqaana fadhiya waa laga qaadaa maalin walba waa la soo maraa waa laga qaadaa ninka suxufiga amba dee televishinkana kale haddii lana cashuurtaada iska bixi dee wax khaladan maaha sidaa iyadoo ah haddana saxaafadu waa qiimo weyn bay ugu fadhidaa qaranka marka wax kasta oo dee dhibaato u keenaya amba daciifinaya amba xayiraya waa inaan dee la sameyn oo laga ilaaliyo waan la dhaqaaleeyay lafteeda iyadana waan la dhaqaaleeyo iyadana waan la dhaqaaleeyso qaranka intiskale laakiin wixii ku culays ilaa 10,000 oo dollar sanadka inay bixiyaan 1,000 dollar ku dhawaad bay noqonaysaa bishii dhaqaalaha saxaafadda soo gala dalkan oo aad buu yaryahay in halkaa dib loogu noqdo ma waagta ku noqon ka ku noqon dibad ku noqonaysa insha Allah ugu dambeyntii wasiir wasiirki muddo xukuumadii ka horeysay 7 sano ay joogtay wad shaqeynaysay wasiirka qorsheynta soo noqotay si weyn baa lagu amaanataa wasiirka arrimaha dibadda soo noqotay waxaad muuqatay wasiir aad lagu kalsoon yahay maadaama labadii madaxweyne ee isxigeyba ay intaas wax loo kala gadoon ku dhiibeen maxaad isleedahay wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga dalka iyo dhaqaalaha wax badan baa ka qaldanay adigu aad ka bedeshid ha lagugu xasuusto runtii waxaan jecelay anu kulli wasaaradan soo maray oran mid walba waxbaan ka qabtay mid walba ujeeda waxay runtii inaan dee wixii loo igmaday wasaaraddana dee aan ka midha dhalino isla markaana raad kaga tago waxaan filayay mid aanan raad kaga tegin inaanay jirin tanna waxaan jecelay runtii inaan raad kaga tagaa baan jecelahay waxyaabaan doonaya waxaa ka mid ah in la tayeeyo shaqaalaha in la dhaqangeliyo habkii b f m ka amba habka maamul wanaagga maaliyadda inaan runtii dhaqangelino ayaan doonayaa waxaan jecelahay inaan ka guuro iminka taageeradan ku taageersannahay cashuurta customka oo u wareegno cashuurta beriga runtii ayaan jecelay intaan inaan sameyno waxaan jecelay wasaaraddu inay noqoto wasaarad cashuur bixiyaa xidhiidh wanaagsan la leh oo dadku runtii iyagoo aan cidina khasbin ay cashuurta bixiyaan loona fududeeyo sida ay cashuurta u bixin lahaayeen haddii runtii inay noqoto wasaarad cilaaqad wanaagsan u ka dhexeeyo iyada iyo cashuur bixiyaha
intaas ayay ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal waraysigii gaarka ahay aan la leeyahay wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire. Anigoo Nuruddin Cali Joogaba barnaamijka idinla socodsiinayay Abdulqani iyo Kamaal baa kamaradda iga duubayay aniga iyo wasiirka iyo dhamaantayba waxaan idin siilaynahay. Nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markale kuma santay wasiir inaad waqtina siisay. Shukran, shukran.